السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان صاحبة الصومالية ملك السوجوكتان يستكى الصعود ونسان جمعة المبارك إن شاء الله تعالى. موضوع عاص هالكاس نوغو قران أيان كهل دونا وحي إلهي سبحانه وتعالى نقفهم سينا وانك قران دونا. موضوع وحاوي بيش هبر قدير وعاوة خبك قرطي اسكونا دياري ساي دقال كردن اح دولان وسوق هذا يونيك اللي يرادو حسن محمود على السو اي حسن او اساقا لفتر كيسو ايضا ما ارورسي كجرة ان شاء الله تعالى وعوي قضب كاسان كهالي دونا اذكر محاد كعود سنين انا بلشادة سيجار سيسا سعدالة حق او كجرة ايان ان شاء الله تعالى او هالي دونا كون سغال بقول إيو كو يا سغاشنكي مركي علي عايدي دريلين هويها كلام حالو إيدي علي قرل عايدي دنا قرل أنه مركاس وحاوي يتلم قوي كرين تلين لقب قوي أهورا رهي لكن ما أنت إن شاء الله تعالى أيا وقت قنا لسي من يهي أو وحي نوغا آدن انت نبكو لحن أنك لينها إن شاء الله وعلى إسكواي ستورت وحاوي يقولك الدب دمسك إيد جنت بيش هبر قدير قارهان جوف هذا الصعد القاس أيو حسن محمد على سو يحول هلا جورو وهلا بنيو محله جورا دولة دي هذا وباهرو الدب دمسك يا دجايو بكارا جبتيو سوق بعاد جبتيو مدينة جبتيو مال بلاد جبتيو حاوي واحد دب كل جدا شعب اللواي وحاوي مركا الدب دمسك يا كاس دجاي يا إسكراها هلا جورو قول الحق يراد بها الباطل مش اي علمادو كدي جيرته ويان ان وا هذا الوناكسل marka la yiraado dabdamiskiya halkaas degaya oo waxa la doonaya in dadka Soomaaliyeed wax loogu qabtay halaga guuro marka la halkaas war qurux badan laakiin sidaas wax ma u jiraan raal xamar ku xidhi jireen laba iya ka dhaxdooda nastaciin ya ku jirta waa weeye en dawladdu wixii ay xaq u leedahay oo dhul ah inay la wareegto isla iyaduna ku nacfiso hay'addii maxuu ahaa shalay lahaydna loogu shaqeeyo waa wax qofka soo Soomaaliya ogol yahay waa wax qofka soo Soomaaliya ogol yahay laakiin waxa weeye taas horey muu dhacday waxaan leenahay horey uma dhicin Xasan Shiikh Maxamuudna ma aha ninkii hanti dowlad lagu wareejin lahaa oo danguuda dhulalka dadka shacabka looga kiciyay in dawladdu u baahan tahay oo hay'addu leh u baahan tahay ee mar allaariye markii shacabka laga saaray sida qaaska ama danta shakhsiga loo qaatay ciidan ka badi timihiin ka badi laakiin bal hal iyo laba aan ka soo qaadano meeshan la yiraahdo jayga oo hadda airport tiisa oo ragga maaragtay ee calooweynta hoodegin dad shacab ah degana dadkaas inta loo yimid la yiri meeshan xoogaa amniga airport ayay hal isku tahay dad shacab inuu deganaadana ma aha baneeya waa la baneeyay mar alaali markii la baneeyay waxa weeye Xasan Shiikh injineero iyo adduunyo uu soo diray ayaa la kala googoostay 80% family Xasan Shiikh qaatay labaatan ka soo hartana afkumaarayaashii hawiye ee afafka weyn ayuu siiyay hadduu xil dhabaan tuuga yahay hadduu wasiir yahay hadduu general booja yahay ayuu xabad xabad ka siiyay wixii islaaway kugu qabsan karaan wixii ku dhigi karaan ma soconayso ka soo gudub meeshan la yiraahdo warshada caana Xasan xilligiisa hore oo 2014 ay ahayd baan u malay madaxweynadkiisa hore adigu ayuu dad shacab ah degan u yimid wuxuu yiri ma warshad leheeda maaragta u baahan yahay laga guuro haddana ba soo gadno waaba taala warshadiya taala ilmaha caana laga siiya shala ilmaha caana ma laga dadku shala caana shuuqani soo baahan ilmaha shala caana ma laga siinayo haa caaniya lagu sifeynaa lagu hagaajinayo oo maaragtay lagu sameeynaayo hala baneeyo wiri dad jacab ah degana dadka xogaa way isad kaysu xidda mana dhowr guto ciidan ku soo kiciyay galfaha loo qaaday Xasan muraadki uu kalahaa isagoon gaarin ayaa kursiga laga tuuray kursiga markii laga tuuray shantii sane maxamed abdullahi maxamed joogay sayfay ahayd meeshaas
عندنا ما قادن عندنا ما أولن عندنا رح قواسمين حسن أول يمد على هاي صح قبيلني كذا لما يسترى أي وحي كمان نقطة قبيلين كيس وصلاتي ماشي أنسوا إنه ورشد عارها باك هذا يسح الماشي الله كيانه أيو شخصيات نوع إسلا أول يراه هذا عبد الناصر على الضل إيو ويل ودري أحمد نور على الجمعال ويري أظنكو قاطع خاصو العو قاطي وركن فهمه يا دور مليون دولار أيو سري بكسي استي ماشي هو حان أرجني أيو كقرن تاي ورشد بركة وربور بحان أجاقلي بحان سنير حوجا ما راح د سوماليا قمد بيرح ربطه وحربته إني برصو صارته أبل هرتا أكور قال الدولة دا ما راح يسكلا وان بارني واحد برلي له ورشده هو الدولة دولها إن سنجرنا لقاني شخصيات كل سيرة وسوق قاني كأجد درني لوكاس وحوي يدت شخصيات عمرك ورب الدولة دك قاطي وورقد ما يلا أقرتي ويتري هدي معرتي أنك معرنا أذكى يسكلا هنتي الجود عمرك ورقة شخصية لقى قاضي ويحقق شخصية لقى قاضي هنتي الجود لقى دقي هدي الدولة دك معرنته نور أصلق صار صار شخصي يسكلا عمرك ورب اللعين لي أما الدولة دو حاوي ويلو ريجيسا دب يقولوا ريجيسا هديش عبد الجراوي يكبر حنا يسا وحيكون قبنا يسا ويحلو قبنا جري شد اللي يقانو عادي قواسس لكن سيد حسن كوس عضه واسكاله حسن وحاوي شعرت الدولة دا يكون قرابنا يا ضد كمساكين تا وحوكوك على يا الدولة دي وحن الله يتبع وباهن ومحوها يتي دقيسا مرة الله عليه مركي ماشى أصدق الله جاك عيانا وحاوي حوجا انتو بارت أوصو جير جيريو أيوة صار الله مثلاً كبعد يحاول خاص أنت كيف سده أيوة هذا كيس أيوة ضد بغي لقى تاجا يضد كله شعبه الدبي وعوي يا مركز دنت جود شعب كم ده شد حقيقة ده دولة ده واحد أمهم صار رولك يضدك وضدك دولة ده واحد دولة كوتا وين يضد لها رول بنان هدول سكجرو عوي هذا شعب صوم عند الصومالية شعب صومالية إنه دقيها إيه صومالي كوتا laga di shacabka Soomaaliyeed laga xaqo laga waayo magac kale yeelanaysa cid kale imaanaysa cidaas kale magacooda qaadanaysa marka dalka Soomaaliya sababta nolol leeyahay waxay tahay waa shacabka shacab Soomaalida meesha degan shacabku waxa weeye marka iyaga badanti guud kamid ah bal Ilaahay ku dhaarshay waxaad miisaan saartaan marka dhowr kun oo qoys oo Soomaaliyeed oo shacab dul ay ku nool yihiin إن أنت لقى كعيو حلقف أو شخصي أو حس الشق محمودة أو جاب كوشبته أذكى سيد اللطة ما يد الله صحنت كمان ناقف على كعنا يا حلقف حسن سو هالموادن عم بساق ورسوك حقوق بعه ما دحوي إنما التنتر كيسكدك إن شاء الله يبرنا لقى قاضي هل شخصي أو اللي هذا حسن شق سو بعه حسن شق أو شخصي إياه كمان ناقيس أو هل كان دجن أو كنول أدونكم ميسان صار يا ميسان علوس شعب كس يعني قرن كصوماليات لبضوا ميسان ما كل صاروا تابي تاين وكنفكروا وعوي وحن لا يهدا شعب كمهم سن هبرجت نواس حن تاي نول كاسنا وعوي صدق سني جوجن يجاب حسن كأمانة بدن تاس هرين وقير سوتوا صدق سني جوجن ما يبسن وحكلكم السماين ويكون ورايين حدنا وعوي حديد دولة رسمية تماضه oo doonaysa dabdamiskii meeshaas lahaa inay ku celiso waxa weeye dabcan diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan laakiin inay Xasan Maxamuud Cali soo tuug ah oo intaas oo dhul oo loog yahay intuu horu qaatay iibsiday jeebka ku shubtay u diidan waxa weeye wax khald ay ku leeyihiin ma jirto anaga leh wax khald ay ku leeyihiin ma jirto waa inay difaacaan hubka gurtaan maleeshiyaadka shaatiga loo soo galiyay أو جارك وصوح ولا سيد حبته أنكوا اللي إنه اللي هي رجع مها هذا مها قلعة طلعت مقال كي أبقى اسمع وين هذا خلاص اللي سكش يا حن لرياس كناش إسكت عيا قولها النقالنا عوي يا حسن محب جوكتها لا يتو ونكي وعم حسوس تاع مرصها يا أبقى لكم حيس وش شيء كي جري نبكي غير جدير أنكوا اللي إنه قبل هذا اللي هي ترى أبقى الكاوت سان يلنا أبقى لكم حيلنا غرابة ما هنا بابرق اللي بيالو عرض قادنا هي سناه بورتا سان كوجرينا مرسو شلال كي يسات كي جعس كي سعنا كورة بحشة وحن بقى بيننا تسوق قبل نو إيه قدم بابرق بيحنا عن حوايتي قولا الحقيقة كنا لكن تاسوا سعوا يسمعوا الواد ده قالت ودي دي حمر ساسي كود جنته وعوي يا مركز شلي
maskaxdi maxa waa ayto lagu shaqeynayo hadalka dhulkooda lagu celiyo maanta inay shaqeyso ma aha dhulka degantihiin ee dabdamiska waxa weeye waa ina difaacataan xasan maxamed cali soo kicilsan qaranka taasahiil ah sawto ah waxa weeye insha Allah ta'ala waxaad la sugeysaan oo imaan doona in kala wareegi doona madaxweyne caadil ah oo doonaya dhulkan inuu ku celiyo maxa waa ayto dabdamis adinkana aad in dayici dooni sawto shacabka Soomaaliyeed waxa weeye dawladda meel weyn buu uga yaala shacabka hadii la barakaciyo laftigooda waa in dawladdu goof kale u sii iibisaa gadaal intuu si kato meelahaas goof saas raqiista waa inay waday tiray inta dega qofka shacabka meel cidlaa lama dhigo madaxa maxaa alaabta saaray bax waa dulmi maxaa weeye waxa xaasidnimo shacabka waa in meel la dijaayo laftirkooda midda kale xasan meeshan la yidhaahdo ma taqaanan xeeradan la yidhaahdo ma taqaanan turkisob dad abgaalahood deganaa markii la siinayo turkida oo daa'uud u badan oo 350 qoys koro u hayay dhegaystaya koro u hayay maalin dhaweyd ayuu goofleydi bangale markii uu tagay bangale xarada waxaan kaga saaraa maxaa waytay xarad dowlad ayuu wuxuu ku yiri waxaan rabaa inaad dad ii meelaysaan oo aan maartay dhulkoodii ka kaxshay bal hadda eeg cadaalad darrada fiiriya 350 qoys oo daa'uuda sirta anagaa sii dhegaystaa wargeli 350 qoys oo daa'uuda ayuu 350 boos ka siiyay bangaro oo goofleydi murasada uu ku yiri nusna qaata nusna waxa weeye dowladda ayaa qaadanayso wuxuu doonayay inuu dadkii tolkiisa meelaysto jugmiyati adink dhulka ninkooda ka kacay laakiin dhulka la higingeeyno madaxa alaabta saarta maxayd waxa waaye marka caadil maaha waa qabyaaladeysti tuug ah daa'uudna masale madaxaad ku haynaa 5 sano waa idin maqanah waa idin maqanah murasada u tegay waxaad leedahay goofkan maarata dowladdu shalay militarigu xooga ku qabsaday war haddii militariga anaa baabinaya nus isiiya abgaalaa dejini habar gidir waxaa leedahay madaxa saarta maxaa waatay alaabta madaxa saarta bax mahad aadaysan aaday ma yeelay marka habar gidir waxa sooyay ma yeelay yeeli mayso waa diyaarsan yihiin waxaa laala waxay qori toxoba iyo maaragtay aka camoora iyo mid cusub haysteen caawa dabdabiskay la tageen berina naaga baasuukiyaal wateen la arki doona rajeyna insha allahu tacaala afka xabad laga soo geli doono maliishiyaadka xasan maxamed cali sow beesha habar gidirna isdifaaci doonto taasan rajeyna insha allahu tacaala wallaahi dulmi gamaha isku dilgamaha laakiin aniga weligayba nihow cadaalad darrada waa nabc ah war shacabka ku sinaa xasan daa'uud nima sabab turkisan ka kacisa meelaha dejisay habar gidir meel deji goof kala si ha lahagu kuwaas kuwaana kugu hayaa maxay kugu kala duwan duurka gala maxay tahay madaxa alaabta saarta baaquliyaasha iyo maacuunta madaxa ku qaatee ariga maha ka bax now ood hadda weliba doonaysa haddana inta iibsato jaaf ku shubato ood beri kusoo kaambeyn garayso inay dhaqaale urursaa tahay inkastoo cid ku doonay jiri waxa weeye marka waxaan leeyahay abargidirna sida ay maaragtay ugu midowday oo raganimada ah anigu waxa weeye waan taageersanahay hal faa'iiday leeyihiinna waa jirta dadka uga fiican yihiin qabiilada kale gaar ahaan murasadaha kale xataa uga fiican yihiin abargiirta waxaan ogahay iyagoo xataa iskhilaafsan inay dan hal dan ka shaqeyn karaan oo ay u arkaan inay dan guuta hadda meesha cidda digar waa sacad ayra difaacay salamaan difaacay saruura difaacay maxaa dibilahooda ale dulmiga hal la joojiyo dadkaas waa kale qalbi shaqaysku male waxyaabaha kale ay isu hayaana ka badan laakiin tan waxay u arkaan ninkii kheyrkiis loo xiirow adna soo qoyso jufadii maanta ka harta berin iyada maarata la soo geli doonay aaminsanta marka waxa weeye waa lagu goobanaya waxa weeye taasna dadka ugu horreysaan isdifaaca cayr meesha ha tago saleebaan ha tago socdwaaba jooga hubka geysta xasan maxamed cali saxcadiin waa ka cararay meesha ninka abgaalka markii la iskhilaafowata wuu carari jiray kaarar aadaysaa dhaha aahay calim hadii cararay xasanka laftigiisa hadda marka xabada lagu furay beri dhowe farwaajo xoogaa bacbabac waa kii cararay mirnaayad aaday dhaha dad maarata meesha aad soo aado iska celiya ka eryada waxa weeye dhulkaas ka difaaca xasan maxamed cali sow hiil qaranka soomaali waxa u ah xasan inaad maanta u diidaan si uusan fursad ugu helin dhulka inuu iibsado ama shaksiyaad maxaa waytay jufadiisa uu hoosu siisto ama uu kaash inta kale baxajaabka kusii shubto hiil taasaa qaranka u ah sababtoo beri dowlad rasmi imaanaysa dhul bay idin siinaysaa ila dhulku waaweyn soomaaliya dadka iyo dalka weyn dowladda imaanaysa ee mas-uulka ahee dadkeeda ku xisaabtamaysa qoysaska intay tira koobto ayay leedahay halkan dega dhulkaana waxa weeye dabdamiskii ilaahay dejinaysaa insha allahu tacaala taasa la sugeysaa laakiin maanta waxa weeye waxaa khasaare ah in adinkana bannaanka laydin dhigo oo la yidhaahdo madaxa maxuu aytay baaquliyaasha ku qaatee ka bax oo maaratay hadda ijaar gashaan iyo wareer
dhulkii aan dawladdi la siina xasan jaab ku shubto waa laba khasaaro marka hayeelina waxa weeye waa laba danoodo isgale tiin adigoo difaaca tan qaar kana difaaca xasan maxamed cali sir waxaan la dawdi yimaado iska dhiciya xaq aad ka ku taagan xaq darada isaa ku taagan insha allah taala waxaan la yahay dib u guran doona waxaan hambalyeynaa ragga siyaasinta sida furan uga hadlay cabdi raxab shukuur kamid yahay weliba si qurux badan oo aqoonyahannima ku jirtana u kala dhigdhigay shuruucda iyo nidaamka ay tahay in loo maro dhul marka maxuu dad laga kicinay ka hadlay bejkiisgala taga soo arka ka hadlay nidaamka in loo maray dhulka waxa weeye kow in lagu celinayo eeyaddii iskale oo shacabka loo cadeeya haddii laga maarmay oo hay-addaasu ka maarantay hay-ad kale u baahanna aysan jirin waa in maxaa waayatay markaas warqad rasmi oo official ay soo saarto oo maxaa waayatay dowladdu oo taal dhulkaas waa laga maarmay kabacdina hanti dhowraha qaranka loo gudbiyay buu yidhi uu ka saaro hantida dowladda kadibna waxaa wasaaradda maaliyadda lagu wareejiyo iyadoo ay iibisaa iibinta laftirkeedana uu noqdaa beec furan oo ganacsada soomaalida layihaahdo okay waa kamya sir kamya guud ha 10 million aan bixinaya 11 baan bixinaya 20 baan bixinaya ninka ugu sarreeya laga qaatay ile qaranku waxa weeye dhaqaalo markaas u baahan yahay dhulkiisi isagaa gaajo u iibsanaya waxa weeye markaas ay saas free u ahaataa laakiin wuxuu yidhi hadda inta aan ognahay xasanaa fasaxa isla xasana iibsada lacagtuna bangiga ma aaday waxay aadaa jaabka xasan sheekh cabdiraxmaan kaarkiisoo dhistay runtau sheegay wasee saxdaan saas waay xasan maxamed calisow dhulka intay iibisa lacagta jaabka ku shubanaya berina adigu kugu jaalan jigaran kugula tartamaya hadhow xil dhibaanada u qaybinaya mar kale inuu se xaaraan ku soo laabtuu rabaa waxa weye waxaas yeelinaan leeyahay iska difaaca insha allahu tacaala garabna hala siiyo habargidir oo waxa weye arrinkaas halagu garab siiyo qarankana danay u tahay iyagana danay u tahay barnaamijkaygii intaasan kusoo koobaya hadaw bilaa tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.